بسم الله الرحمن الرحيم كل انتوا عند وديال كسو دواده وريسغا تدباتكا وها مرتي ايغو اه محمد حديث شيخ عمر فاروق او اه معلم جامعادهد اما بره جامعادهد او وخا دغه جامعادها كيا لا مغالدا مقدسه اي دلك سوماليا شيخ محمد وها او ودا برنامج او كو ارورنايو تعليمتي اقونتي او الله ونخريسته ابي شيخ عمر فاروق او كتغي برنامج لا مغع بحي ان عمر فاروق شيخ عمر فاروق فاونديشن ان انت او غودا غلين بل شيخ عمر فاروق اي تاريخ دي سي اي وحيا u soo maray in maxamed xadiis waxa jecelan laha macallin jaamacadeed aad tahay marka la dhaho maxamed xadiis waxa jecelan laha bal adiga laftirkaaga si dadka ay noola socdaan iyo aqoonti aabahaad u lahayd inkastoo aabahaaya waxa laga yaabaa inaadan ku xirneyn ama la nooleyn aabuhu marku dhowr ilmood dhalay waxa laga yaabaa in uu cunug walaayadi la haro bal marka maxamed xadiisow waxaan rabaa inaan wax ka ogaano booska aabahaa uga jirtay iyo taariikhdaadii hore xamdi kari aad iyo aad u mahadsantahay waan ku soo dhaweeyay barnaamijkan aadna waxa kaaga mahadcelinaya sida kalsamida leh aad igu qaabisheen barnaamijkiina martida marka hore adaaniga iska bilaabo waa maxamed xadiith sheekh umar faaruq ku dhashay magaalada muqdisho sanadihii 1970 iyo dhaxdeedii ama aakhirkeedii waxaan wax ku soo bartay waxbarashadii hore magaalada muqdisho dugsiga dhexe iyo sare ku soo dhameeyay kadibna waxaan waxbarashadii sare ku dhameystay waddanka Pakistan jaamacadda Dareer International Islamic University ayaan ka soo baxay baaj baan ka qaatay iyo master labadaba oo qaybta carabiga iyo shariicada masterkana waxaan ka qaatay isla jaamacad kale oo Pakistan ku taala Princeton University maadadana waa Human Resource Management haddana muddadii la soo dhaafay intii aabo uu geeriyooday kadib 2012kii ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho ka shaqeynayay shaqooyinkayga waxay u badnaayeen bar jaamacadeed iyo shirkadaha waddanka ku yaala sida shirkadda Dahabshiil Bank International oo aan u joogay qaybta shariicada ilaa hadda magaalada Muqdisho ayaan ku suganahay su'aasha koowaad waa halkaas su'aasha labaad Sheikh Aabo Allah u naxariisto waxaan ka koobanay rag 8 gabdhuhuna waa 6 halin baan geeriyooda naga dhintay intaas meeshii joogay aabahay noloshiisa inta badan wuxuu ku qaatay waddanka Saudi Arabia aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho inta badan aan joogay wixii ka dambeeyay burburkii 1991 iyo wixii ka dambeeyay 1992 ayaan magaalada Jidda tagay oo naaba kulanay rag iiga dhownin iiga dhawaa jiray oo muddo dheer Saudi kula noolaa oo aan ka hari jirin aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo kutubta uu akhrinaa anigana dhowrkiisan la noolaa aad baan ugu dhawaa aadna waa ugu tixnaa cilmi badanna waa ka reebay waa ka bartay inta kalena waxay ahayd cajaladihiisa oo meel ka siyaalo oo aan ka faa'iideysan jiray intaan wada ka tagin iyo markii aan tagay kadibba tii markaa asaga la weydiiyo oo la kaftamay ilaa Sheikh Faaruq oo rag waa dhashay yaa iskale dhalkaado cilmigaad reebi doonaan wuxuu dhigi jiray hadii aniga qof gacanta hadaan ku fiiqo sidii Nabi Yuusuf oo kale waxaan ka baqay inay waalis ay nacaane laakiin waxaan soo baray aniga ninkii marka booskii ka soo baxo waa igu banaan yahay waa ina Sheikh Umar marka laakiin waqtiga haadirka hadda waa un markii la leeyahay weylo cadi markii la yiraahdo in dhal suga yaan ku magacowna intu aba noolaa haddana un ana hadda hawshii reerkii awlahaas ugu fara dhuuban oo wado ninba iga weyn ninka labaad baanahay Allah u naxariistay aabo Sheikh Umar Faaruq bal magaciisa oo dhameystirno saddexan iyo meeshii uu ku dhashay wixii aad taariikhdiisa barbaarintiisa hore waxa kala socoto aabo magaciisa Sheikh Umar Faaruq Xaji Cabdi Sultaan Xaji Maxamuud qaws ahlu cilmi ayuu ka dhashay aabiis Xaji Cabdi Sultaan Sheikh Caana ayuu ahaa laga yaqaan deegaankaas Soomaalidu ay degto ismaamulka Soomaali Galbeed gaar ahaan magaalada Carmaale awoogii asaga awoogiisna Xaji Maxamuudna sidoo kale wuxuu ku dhashay magaalada Tuulo la yiraahdo Carmaale markeedii hore ceel bay ahayd Carmaale waxay u dhaxaysaa Qabri Dahare iyo Qalaafe gobolaan waxay hoos tagtaa gobolka Shilaabo ay hoos tagtaa ceel Carmaale wuxuu ahaa ceel meesha ku yaala oo Xaji Cabdisultaan uu aasaaskiisii bilaabay isaga u lahaa geedna meesha ugu yaalay xirna uu ku lahaa oo dariiqa ah oo kutubta uu akhrin jiray waxaa lagu baran jiray madrasadaas Carmaale loo yaqaano ama dugsigaas waxaa lagu baran jiray culumta diinta Islaamka iyo Qur'aanka xifdigiisaba halkaas ayaa dad badan ay kasoo kaceen oo culimo waaweyna qaar dhintay iyo qaar weliba noolba Sheikh Umar halkaas ayuu muxuu ku dhashay kuna soo barbaaray Qur'aankana ku soo bartay abtiis ayaa u bilaabay Qur'aanka markii uu horey baray isagoo 14 jir laba mar buuliba Qur'aanka xifdiyay kadibna culumta luqadda carabiga ee waaga la baran jiray sida naxwaha iyo sarfigana waxa uu soo akhriyay walaalihiis Shaafi Xaaji Cabdi Sultaan iyo nin ilmaadirihiin Sheikh Murshid Xaaji Maxamed kadib
ayuu ka soo tamay wax barashalkaas ku bilaabtay ee magaciisuna waa saas qowska uu ka dhashayna waa qows culuma ah oo aabihi iyo awoogi kulli diinta lagu wada yaqaan ku abtirsada ilmaha markay yaryihiin dhaqan u lahaa in ayagoo yareen in dugsi quraanka la geeyo oo la baro quraanka kadibna kutubta carabiga loo bilaabo naxwaa iyo sarfiga kadibna marka Sheikh Umar markuu xoogaa soo dhalyaro quraanka xifdiyay luqadda carabiga barteena wuxuu bilaabay inuu culumti kala axkaamti kala barto fiqigii iyo tafsiirkii ayuu culumadii meesha joogtay kasoo bartay Sheikh Bukar Farasle iyo dadkii kaloo qaraabada dhow ahaa marka saasuu ku bartay ilaa markii dambe KU tagay haddana wuxuu tagay xamar culumta cilmiga xadiiska wuxuu ka bartay Sheikh Ibrahim Suulay tawxiidka Sheikh sidoo kale wuxuu ka bartay Nuruddin Cali Culow culumo fara badan marka ayaa uu Sheikhu wax ka soo bartay waa gartay Allah u naxariisto caalimka weyn Sheikh Umar Faaruq aabahay ahaa xilligii Sheikh Umar Faaruq ilaa hadda tafsiirkiisa waa la dhageystaa xilliyadaasna dad xilli dawladeed oo markaas aad loogu xirnaayay ahayd markaas dawladaha jiray saameyn intee la ugu kulahaa maadaama culimo weyn u ahaa aad iyo aad waa su'aal muhiim ah sheekha marka uu wax soo bartay oo uu magaalada Muqdisho markuu tagay nin dhalinyaro ah oo aad u fircoon oo aqoonta fiican leh af Soomaaligana si fiican u yaqaan ayuu ahaa isla markii bulshada uu ka dhex muuqday ilaa saameyn wuxuu ku yeeshay dawladihii markaa jiray xilliga dawladdii wuxuu soo gaaray Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wariyi masaajidkii taleex ku yaalay oo ilaahay hadda ku yaalo wax ka khudbada ka akhrin jiray tafsiirna ku akhrin jiray si gaar ah madaxweynaha ay wax ugu akhrin jiray oo isugu ficnaayeen madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu la dilay kadibna xaafadda Madiina uu soo wareegay kadibna muxuu ahaayay wuxuu ahaa nin intii ka dambeysay dawladdii kacaanka iyo asagu heshiis fiican iyo xiriir fiican kama uusan dhexeynin laakiin nin la yaqaano oo magac la oo Gilgil ayuu ahaa wax caqabada may waa jirtay isagoo tafsiirka akhrinayo oo xaafadda Madiina ka akhrinaya masaajidka Ibrahim online la yiraahdo ama Masjidu Salaam la yiraahdo ka akhrinaya tafsiirka in la soo dacweeyo oo la yiri waa ninka candiida waa nin Qur'aanka ku fasira inuu kacaanka ka soo horjeedo oo loo qabsad aayad uu fasiray wakadaalkan wuxuu leeyahay baadhada daalimiina baadhada bima kaanu yaksibuna wuxuu ku macneeyaa la yiri Soomaali markii ay amarkii Ilaahay sharciga Ilaahay ay diideen ayaa ayagana ku ka awood badan oo dawladda Maxamed Siyaad Barre ku saliday marka aayadaas tafsiirkeedii la saari ayaa loo xiray degmada saldhiga degmada wadajir ayaana lagu xiray muddo bilow xirnaa kadibna abukaato qabsaar isaga afkiisa ku dooday wuuna sheegay ninka inuusan masaajidka soo galo uusan ahayn laakiin saldhigii meelahaas uu ku xirnaa xabsiga waa laga sii daayay bil kadib wixii ka dambeeyay 76-diina waddanku ka tago wuxuu aaday Saudi Arabia waxay kaloo cilaaqo lahaayeen Djibouti markuu tagay Ismaaciil Cumar Geelle oo si qaas ah u leeyahay masaajidka oo Ismaaciil Cumar Geelle oo maartay oo ku tukan jiray oo marka uu tagay khutbada Qur'aanka uu khutbada ka akhrin jiray casharada duruusna uu ku akhrin jiray soo saaxiibeen wuxuu asaga afkiisa dhowr jeer ka yiri ilaa shan madaxweyne ayaan imaamu noqdo salaadda tuji oo marka uu ka waday Maxamed Siyaad Barre Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka sii horeeyay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynayaashii Soomaali xilligi ku meel gaarka Ciidiid iyo Cali Mahdi intaaba wuu soo gaaray salaanta waliba waa tujiir ilaahay baan marka ugu mahadin jiro dadka qaarkood ay si kale u fasanaan laga yaabo sheekh dawladda ku xiran waayay laakiin aniga wuxuu inaan dacwadeedii gaarsiiyay oo isan ku koobnayn oo kaliya masaajidda iyo dadka laakiin intaan guryahooda qaarkood ugu tagay ameymada fariinteedii gaarsiiyay ayaan Alla ku mahadiyaa xajkan ay ugu imaan jireen oo xajisiin jiray marka nin wuxuu ahaa manhajkiisa uu yahay oo ah in dawladda markaas jira loo naseexeeyo oo wax loo sheego oo la waane wixii ka khaldan laguna wado qaab manhaj noocaas ah ayuu ku shaqeyn jiray wuuna soo waday markii u dambeysay shirka carta uu ka qayb galay 2000 wixii ka dambeeyayna madaxweynaha waddankaas wuxuu ugu yeeray inuu Djibouti soo dego meelna uu dejiyay dadkan waxbaro muddo 10 sano ah 2002 ilaa 2011 wuxuu ku noolaa waddanka Saudi waddanka Djibouti oo maartay uu wax ka akhrin jiray marka nin wuxuu ahaa meel kasoo tagaba madaxda kaliya ma aha jaaliyadaha marka jira iyo maamulkooda iyo dadka ugu sareeya talada ee wax ka go'aan ku xiran oo fariintiisa gudbiya kana shaqeeya markasta meesha uu tago dadkaasi isku midoobi lahaayeen ay isku iimaan lahaayeen ay wax wada qabsan lahaayeen saas daraadeed ilaa hadda raadka muuqday laga dareemay wadamadii uu tagay Sweden iyo Norway inuu Soomaali isu keenay markaska Tawfiiq waa asaga meesha uu koori uu ku aasaasay magac u bixiyay isku keenay ayaa aad iyo aad looga xasuustaa Soomaaliya markuu tagay 1996 waa kii shirkii weynaa oo culimadu isugu yimaadeen ka qayb qaatay oo qaybaha kale ee culimadu isugu yimaadeen
dariiqadooda iyo aday suufiyiin aday kuwa kale yihiinba marka nin wuxuu ahaa aan sheekh masaaj ku kooban ahayn laakiin bulshada mujtamaci u faa'iideeyay arrimaha siyaasadda arrimaha bulshada khilaafaadkooda ka warhaayo xogtooda ka warhaayo jidda markuu joogayna wuxuu ahaa qof muslixa oo ijtimaaci ah arrimaha bulshada oo ahaa oo gurigiisa loogu yimaado wixii qoysaska isqabsada kala bixiya ninkaa sameeya waxyaaba badan xalliya ayuu ahaa marka waa nin sheekh diin iyo adduunye labadiiba isku dhex wada bulshada isku dhex jira ayuu ahaa waa gartay dowladdii kacaanka xilligeedii waxay ii sheegtay in muddo bil a la xiray xarigaas waxaan ahayn oo caqabaduu kala kulmay maa jiray saamaysa ma ku lahaa xilligii culummada ay dhimanayeen camal lalayn jiray xilligii culummada lalayn jiray wuu joogay waddanka culummada arrintaa ka hadashay la qabteenna marka kumuusan jirin isaga laakiin way jirtay in liiska uu kusoo dirsami rabay dowladduna aada maaragtay magaciisii iyo saamaynta uu ku leeyahay bulshada aada iyo aada u muuqato gacankii isagana aysan isku meel wax wadin aada uga horimaan jiray ololihii markaas jiray oo ahaa in gabdhihi ubaxa kacaanka iyo lasoo kiciyo iyo dumarkii banaanka la keeno meel walba ayaga ay ka hadlaan oo taladii ay weydeeno wuuna ka hadli jiray wuu dadka ka soo horjeeda ayuu ahaa marka way jirtay laakiin xoogaa wuxuu helay dad iyaguna dowladda ku jiray sheekhana ka agdhawaa oo xoogaa garab iyo taageerasii bal inay mataqaana ay kilaayen laakiin inuu soo galo wuu ku dhowaaday maalmahaas ayaantaa dilka kadib culimmada loo geystay ayuuna waddanka uu ka baxay marka hadda xabsigaas oo waagaa la xiray waxaan ahayn wuu sheegay sidoo kale in lagu xukumay in hantidiisa lala wareego loogu xukumay wixii ka dambeeyey oo u dareemay inuu xoogaa uu dacwadii halkan kusii wadi karin khatarna ku jira ayuu waddanka marka uu ka baxay marka dhib aan xabsiga ahayn oo ka weyn oo la gaarsiiyey muusan jirin waa gartay marka laga soo tago in shiiqo uu bulshada aada ay uga faa'iideysteen haddana waxaa si weyn loogu xasuustaa tafsiirka qur-aanka kariimka yaad dhihi kartaa way ka aflaxeen oo culimmadaas ka faa'iideysato maanta dad hebel iyo hebel iyo dad la yaqaan ah oo dadka usoo saaray ah ama tiro intaa la eego arday ah oo wax ka faa'iiday aad iyo aad sheekhu kutub fara badan uu duubay darsiga kitaabka ugu caansan tafsiirka qur-aanka kariimka ah waana midka soomaalida meel ubay joogaan gaaray aadna u faafay dadkuna ay jeclaysteen sheekhuna uu aada magac ugu yeeshay dad fara badan soomaalida oo dhan intii dhegaysatay way ka faa'iiday laakiin culummada maanta magaca leh way yartahay sheekh maanta aan markuu tafsiirka xataa qur-aanka kariimka uu diyaarinaya aanan u noqonin tafsiirka sheekh cumar faaruq oon soo dhegaysan maba jiraan dhihi karnaa hadduu jirana waa yaryahay culummada waaweyn ee maanta joogto waxaan ka xusi karaa sheekh maxamed cabdi umar muqdisho noogu yimid oo nagala qabgalay barnaamij sheegayna inuu tafsiirka qur-aanka kariimka oo wax badan uu ka soo bartay sheekh cabdikaatir cukaashe tafsiir ayuu halkan ku akrin jiray isaguna dadka tafsiirkiisaas ayaa marjic ahaa oo loo noqon jiray oo laga diyaarin jiray culummaduna way sheegeen sheekh cali wajiis saaxiibo gaarana way ahaayeen sheekhiisiina wuu ahaa wayna isla soo wax badanna way ka soo wada qayb qaateen dadka siyaasiyiinta ah cabdishiid cali shaarmaarke ayaan sheegay oo madaxweyne ahaa oo uu tafsiirka u akrin jiray ayaa ka mid ah saas oo kale xataa tafsiirkiisa wuxuu gaaray maxamed siyaad barre inta laga qaaday jidda ayaana dhowr 80-kii ayaa guriga loo geeyey xaaska madaxweyne ayaa dhegeysan jirtay khadiija madow wuu gaariyey tafsiirkii asaga aduu doonay dhegeysane culimmada waaweyn ee maanta magaca leh wax ka akhrisay sheekh nuur baarud allah u naxariisto waa dhintay tafsiirka saas oo kale jabuuti haddaa tagto culimmada joogta saas oo kale sheekh cabdiraxmaan bashiiraa jooga sheekh cabdulla cali nuuxa jooga aada bay u tiro badan yihiin culummada wax ka dhegeysa dadka caadiga siyaasiyiinta iyaguna sidoo kale tiro male waxaan xasuustaa inuu ii sheegay mar xamar tegey cali mahdi maxamed oo gurigiisa ugu tegey ayay caydiid inay u sheegeen labadaba in tafsiirka qur-aanka kariimka ee u yaallo guriga oo ay dhegaystaan laakiin culummada waaweyn ee magaca leh ee ka soo aflaxay haa oo dhintay inuu marka meel walba ayuu codkiisii iyo dacwadiisii diintiisii ay gaadhay laakiin culimmada waaweyn ee maanta magaca leh ee maanta soo abraxay wax bartay ayaa maaragtay ka mid ah sheekh boqorsoon allah u naxariisto 15 maalmood gudahood bil ka yar ayuu qur-aanka kariimka dhan kuwada dhegaystay mar baan 1920 nairobi kula kulmay culimmada weyn oo caanka oo la yaqaan allah u naxariistay ayuu ka mid ahaa dadkaas ayuu maanta wax soo baray iyo dadkii ay sii bareen dadkaas ayaa maanta jooga marka alxamdulillah cilmigiisii uu sii faafaya annaga kula hadlayno ubadkiisii ah ayaa wax ka soo baranay maantan alxamdulillah wixaan ka soo baranay ummaddii jaamacadee ka dhigna gudbinoo gaarsiina gabdha ila dhashaa jira saasoo kale iyaguna oo ducadoodka diinta gaarsiiya marka aada iyo aada qoyska waa ka wada aflaxeen qoyska waa ka aflaxeen
intii dhageysatay aan hadii hada qofkii xilligaas aan Ilaahay u qadarin inuu sheekh uu arko ama barto aan lagu yiraahdo maanta sawirka bixi noocaas iyo noocaas isaas isaas u aha ama dabeecadihiisa ama qabiilada dadkiisa maxaa ku sifayn lahayd wallahi aad iyo aad waa su'aal muhiim ah waxaan ku tilmaami lahaa inuu aha qof nooc walba leh waxaan ku tilmaami lahaa sheekh dadka markay u yimaadaan ay masuul diinta ka helayaan su'aal kasta uu weydiiyaan ka jawaabi kara waxaan ku tilmaami lahaa nin bulshaawi ah oo social ah oo isla weyneen oo dadka markay u yimaadaan arrimaha qowska u baahiyeen oo uga sheekeyn kara waxaan ku tilmaami lahaa suugaanyahan suugaanta Soomaalida yaqaan wax ka yaqaan oo maanta markay dadku u yimaadaan gabaygii ee taariikhda la soo maray iyo goormay Soomaali xurriyad qaadatay gabaydii la soo diray jiray dusha ka xifdisan oo dadku akhrinayo waxaan ku tilmaami lahaa marar qaarkood comedy dadka shaacada madadaaliya oo yaqaana waxyaabaha tixdii baraamurkii yaqaana oo xidii yaqaana oo dhaantada yaqaana oo marar qaarkood ah oo marka xafada uu joogo oo haaskii caruurtii uu la joogo aad u madadaaliyo gabiyo oo maaratay oo maxaa la yiraahdaay shiribkii wixii akhriya ayaan ku tilmaami lahaa waxaan ku tilmaami lahaa qof sidii dadka taariikhda wax ka qoray ay wax ka qoreen maxamed macalin xuseen oo kale nin markay dadka qofka u yimaada oo walwal u hayo ama marin ku dhagan tahay isla markiiba inta xaaladda situation-kiisa bedela farxad ugu bedela oo qofkii isagoo qoslaayo oo ka baxay markii meeshii weligii alleena marka saxaraaq ma muujinayo su'aal kasta la weydiiyo isagoo qoslaayo dhoola cadeynaya ayuu su'aashu ka jawaabi jiray noocay doonta baan noqotee wuxuu hibo u lahaa oo muhiimad gaar ah u lahaa in wax kasta la weydiiyo oo jawaabteeda uusan ka fikireynin sariicul badiyah oo markiiba uu jawaabtii uu hore ka soo tuuray uu diin kaliya ku jawaabin aayad quraan ku jawaabayo xadiis ku jawaabayo maahmaah ku jawaabayo murti ku jawaabayo gabay ku jawaabayo taariikh ayuu ahaa siyaasadda markaas jirtayna oo dhoon duleela oo wax badan kala socda marka nin qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay ay la jaanqaadi karto xataa kuwa iska soo horjeedaan matalan suufiyada ka soo qaada xataa iska soo horjeeda markay u yimaadaan waxay ka helayaan kutubtii ay yaqaaneen iyo culimadii ay yaqaaneen ilaan isaga iyagaa wax soo baray isaga laftiisa in uu ka yaqaano oo u sheegi karo oo u akhrin karo marka qolo walba oo bulshada ka mid a cid gurigiisa markaa la noola aniga aanan soo gelaynin oon u imaanaynin ma ay jirto ama noqoto xarakaadka diiniga ama noqoto qaybaha kala duwan siyaasiyiintana hadday markay waddanka yimaadaan ama xaaja maxmuur u yimaadaan waa u imaan jireen wixii masale waa weydiin jireen marka nin wuxuu ahaa bulshada ka dhexeeya qaybaheeda kala duwan oo maaragtay si gaara dumarka si gaara iyagana sidoo kale ay ugu tixnaayeen waxaa jirta inay ka dalbadeen inuu yiraahdaan sheekhu ragga ku mashquuliyey masaajidka inta badan ku jirtaa annaga masaajidka boosna ugama banaano inaad waqtina siisaan u baahanahay habeenka soo jimcaha dumarka ayuu siiyey cashirkaas uu akhrin jiray su'aalahooda ay u baahan yihiin ayay weydiin jireen marka saas darteed wuxuu kasbaday in bulshadeeda qaybaheeda kala duwan uu helo ay ku xirnaadaan wuxuu intaas sii dheeraaday lahajaadka kala duwan luqadaha kala duwan ee soomaaliya laga isticmaalay lahajadaha laleh inay qolo walba fahmi karto ay la qabsan karto oo reexa markii oodkood markuu u dhex joogo luqadoodii ku hadlaayo waqooyigii saasoo kale marka nin wuxuu ahaa noocidaas badan leh allah u naxariisto aqoontiisa ilaa intay gaarsiisneyd aqoontiisa xeernimada marka hore kusoo bilaabay kutubta markii sacuudiga uu tegay jaamacadda baajka ayuu qaatay baajka ayuu dhameeyey baajkaasoo marka uu ku ekeyey laakiin aqoontiisa iyo baaritaanka uu samaynayay iyo akhriskiisa badan iyo dadka uu ku dhex jiray iyo ayaa aqoon ka weyn macnaha intii uu soo bartay siisay wuxuu ii sheegay aniga tafsiirka qur-aanka kariimka inuusan dhamaynin ba xataa akhriskiisii oo uu xamas markuu joogay etoobiya uu qayb ka soo akhristay mandheere markuu tegayna wadaad awoogay oo sheekh cabdikariim sheekh reif leera uu qayb ka mid a ka akhristay iyo sheekh maxamuud dakhare culimmadiisa ka mid a hadda nool 94 jir oo halkan jooga oo aniga awoogay ah uu ka soo akhristay laakiin aanu dhammaystirin laakiin asagii fahmadiisii iyo mudaalacadiisii akhriskiisii badnaa uu ku kasbaday kutubta badan ee maanta uu akhriyey ee siirada leh ee xadiista leh ee fiqiga leh soomaali kuma soo akhrisan waaguu joogay laakiin isaga ayaa intuu mudaalacis akhriyey baray marka aqoonta uu soo bartay aqoon ka sii ballaaran oo ka sii weyn ayuu lahaa oo isagoo ku tilmaami jiray wacalamnaahu min ladunnaa cilman oo kale inta aad uu soo bartay moogay in kale oo hibe ah oo ilaahay u dhaliyey in uu lahaa oo fahmo ah oo isaga uu ku kasban jiray marka aqoontiisu haddii habkan hadda akademiga la fiiriyo baaj ayuu qaatay 1980-kii uu ka qaatay jaamaca alislaamiya madiine ku taala kuliyatu dacwa wa usuuluddiin weliba uu qaatay ha 1980-gii ayuu qaatay wixii ka dambeeyey magaalada jidda uu deganaa tafsiirkii ugu horreeyey uu akhriyay oo laga duubo oo adduunka oo dhan gaarana 1982 bay ahayd wuxuuna ku qaatay 1982-dii safaaradda qunsuliyadda soomaalida ee jidda ku taalay ayuu ku akhriyey kitaabkaas tafsiirka ah iyo siirada oo kitaab la yihahda fiqhu siira
رمضان بويدي لابد عسى مركا مركي بقى ده فافي ومركي دمنا لو بدري فلاش أو ملك استجاري مركا ساسو علم يسواها تفسير كلي أنا ما تفسير وقع عم بحه لكن عشرة كلا فربنا ولا مركي دم يسيرون وتجينا كم قال المقال على قد ضبي جري يسيرون على قد ضبي 1998 كي وحوي من حمر تفسير القرآن كو فيديو aya laga doobay inkastoo aan ka xumaa inaan wali dad bulshada loo bandhigin oo qalo doobtii wali ay haystaan laakiin waa laga doobay ee waana la hayaa ka muqdisho ma dhameystirnayn kan laakiin suudaan lagu doobay oo dhameystirma oo la rabo bulshada in loo baahiyo oo la gaarsiyo oo cilmi ay tahay aan dadka laga qarin laakiin labada tafsiir oo midkii u horeeyay 1982 qosliida jidaha kii labaadna oo ahaa 1989 xaafada kilo 7 magaalada jida labadaas ayaa adduunka dhan wada gaaray oo internetkiina hadda maanta ku jira وأمير البقاف كأسي وجهه اللي يسكر. إن الشيخ محمد المركل اللي جهاد له إن شق عمر فاروق أبها إن مركل اللي قحي إن دتكي ودمري على وده قلي إن فرصة بدن ما هي سنو دين تك جفا إذا استان إن علماء دي كده بتكتو كم من نقضي جالي ده مركل هلك عسكر نول سديك جفا إذا استان محد حلو تاريخه وقتكي أنت أول نول على جوي. إيه قحي مركل سمعني صبر برتقي قحي مقالي جدو كسكنا. dadkii markaa meesha ugu yimid oo soo dadkii u soo dhaweeyay ayuu ka mid ahaa ee guriyo waxa jira hadal dadka ay reeraha ay kareysteen oo dadka yimaada ee taariikhku ku yimaada la dajiyo ay qalawal balahayeen qaraabadu way lahayd dadku meeshaasi ku soo degi jireen dadka wixii markaa uu gacantiisa gelin gacan furana uu ahaa qof walba qofku u yimaado baahida qofka muqatana uu siin jiray ee markaas waa jidda markii dambe uu u wareegay wadamada Yurub kun sagaal boqol sagaashan iyo saddexdii Sweden buu tagay kadibna wadamada Scandinavian ku sii maray Ingiriiska iyo Switzerland iyo meelahaas uu tagay 1998kiina wuxuu tagay Canada markaas bulshooyinka wuxuu kala shaqeyn jiray mar walba inuu wixii khilaafaadka ay dhaxdooda uu xaliyo arrimaha ugu badnaa ay ku soo yeesheen qowsaska iyo burburkooda iyo kala tagsanaanta ahaa inuu isku soo jiido oo bulshada khilaafaadkooda dhexyool uu xaliyo oo rag iyo dumarkii uu maartay isku soo dhaweeyay ayuu ka ahaa arhurta saas oo kale iyo tarbiyadooda inuu kaalin weyn ka qaato qowsas fara badan jidda wax magaalada jidda waxaan dhihi karaa qowsaska ka dhisan 190 isaga ayaa dhisay oo isku mihriyay wuxuu waliba aad uu dhaqan ugu lahaa wixii isguursanayay uu soo dhaweeyay laakiin wixii qaar wax u iman jiray rabay inay kala tagaan oo iskhilaafsan wax xalin jiray wuxuu xalin kari waayayna safaarad aad u jiray aanay gurigeyga guriga lagu dhisaa laakiin guri lagu madumiyo marka haddaad warkayga maqli weyseen qosliida tagaysaan qaadiya joogo halkaas ku kala taga laakiin soo dhaweyn jiray marka uu Yurubta tagay saaso kale waayihii dambe TV-ga Universal ayaa si toos ah barnaamij oo arbaca kasta ah ayuu ku lahaa halka uu soo fariisan jiray magaalada Jidda su'aalaha la weydiin jiray oo arrimaha bulshada iyo dhan walba leh oo ka jawaabi jiray ayaa jirtay qowsas badan uu ku xalin jiray waxyaabo kale arrimaha bulshada la weydiin jiray mar reerkiisa la weydiin jiray iyo qabiilku ka soo jeedo wax walba ma uu dhiibsan jirin sida ay tahay mana uusan dhiijin xataa su'aal kasta la weydiiyay cilaaqo lama leh mawduuca ama kuma jirto ma dhihi jirin saytu uga jawaab jiray marka hadaan soo koobo dadaalkii uu ku lahaa marka uu tagay wadamada Yurub iyo intuu khaliijka joogayba wuxuu ah bulshada Soomaalida burburkii ku dhacay kadib oo dhan walba ka sameeyay inuu kala shaqeeyo wax walba maralkooda dhiso khilaafaadkooda xaliyo meel kasto ay tagaan midnimada ka shaqeeyo meel kasto uu arki jiray Soomaali isku dhacsan reer isku dhacsan wadaada is haysto ayuu meel ugu tagi jiray islaaxu ka shaqeeyay inuu wadaada Soomaali Sheikh Maxamed aabaha caalim weyn waha Allah u naxariisto Soomaalida oo dhan waa u dhixiyay haddana culimadu waa firqooyin intuu ku jiray asaga waa su'aal muhiim ah Sheikh Umar marba isaga la weydiiyay oo BBC da ay weydiiso la yiraahdo Maartay Sheikh Umar xageed ka soo baxday markaas uu jaamacad Islaamiyaan ka soo baxay Madiina Cabdullaahi Xaaji Cabdullaahi Xaaji uu ahaa markaas uu yiri soo wahaab ma tiid Sheikh Umar nin wuxuu ahaa aabahay la dhihi karo dadka uu u dhixiyay xarako muayyan oo gaar ah uu ku jiray ama urur diineed gaar ah oo loo tiirin jiray ma jirin Suuudiga waa wixii ka soo baxay waxa la yiraahdaa waa wahaabiye iyo waa salafiye waa la yiraahdaa nin dadka u dhaxay nin u dhaxay waa waxa lagu garan jiray gurigiisa inay cid walba iimaan jirtay midka oo akhwaanka uu iimaan jiray kan salafiga uu iimaan jiray kan ittihaadka uu iimaan jiray kan suufigana uu iimaan jiray qolo walba ay wax ka qaadan jireen nin marka bulshada u dhaxay qolo kastana si gaar u yaqaan ayuu ahaa saas daraadeed wuxuu maanta kasbaday in tafsiirkiisa cid walba ay jeceshahay cid walba ay dhageysanayso qolo gaar u haysato ama aysan jirin laakiin qolo walba ay dhageysato waxa kale oo ku kasban jiray in shirarka dhacaayo oo waddanka ka dhacaayo kuwa dibadda ka dhacaayaba loogu yeeri jiray
oo haday qoladan la yiraahdo salafiya wadaha la yiraahdo ama qoladan ikhwaanka barnaamijka wadaha la yiraahdo intaba intay u yeeraan ayuu shirkadu ka qayb gali jiray oo arrimaha wax ka isdhaafay jiray marka waxaan nin bulshada ixtiraam ku leh oo dadka u dhaxeeyo ayuu ahaa oo urur gaar ah aan ku calaamadeysnay Allah u naxariisto aabaha culimo ahaa waxa ugu qeyrka badan oo ka shaqeynayna waa diinta islaamka ahayd hadana nolol baa ku xirnayd xaasas dhowrna imisa xaas u lahaa ilaa 4 xaasna uu lahaa dhowr iyo 10 caruurna waa dhalay noloshiisa kale business iyo ganacsi iyo hadda culimada waxaan aragnaa naftirkooda iyagoo wadaada hadana kama marna inay shaqeystaan ganacsi wax ma ku jiro hanti muuqata ma ka tagay dhaqaale ma reebay abay Allah u naxariisto muddo dheer uu dacwada diinta ku soo jiray oo nus qarni ka badan oo akhrinayay dacwadaas oo inta badan waqtigiisa uu siin jiray ku mashquulsanaa adduunyada ma daba ordi jirin laakiin ayda soo daba ordi jirtay oo raasas jirtay asoo gurigiisa joogay dadku iimaan jireen lacagaha waa loo keenay jiray jaaliyadaha uu tago Europe uu tagay South Africa inta uu wax uu soo dardaraan ayay siin jireen waxa la yiri marka aan xasuusta oo la dhigi jiray lacagta inta hoggaa ganacsi wax galiso bal heerka biilka ka soo saaro adiga la daama dacwadii aad waqtigaad inta badan gelisay ilmaha biilka halka ka soo baxo lacagta uu soo qaadi jiray qaar way jiray shirkado ku daraa jiray shirkada barakaat lacag ku daraan yaan xasuusta iyo shirkada kale amal ganacsi asaga u furan oo meel ah oo u furnaa ma jirin waqti uma hayn xataa anaga lafteena xataa noomusan ogole marka la soo qaadno wax lacagtaas aan ku ganacsanaynaayo loo jiray ganacsi ma taqaanaane shuruud u baahan yahay inta aad wax baranaysaan ana idin biila marka dad waaweyn noqotaan oo wax barataan idinkaaba maarta shaqeysan doono qofada anaga naga mid oo barnaamij oo banaasi kanaasi business u bilaabay ma jirin wuxuu soo nagu dhiirigelin jiray inaan wax barano oo aqoon yeelano marka kadibna anaga ayaa isan facayna marka malaayiga waxa dadu marka diyaariyay oo uu qarash ku bixiyo aniga aan ka mid ahaa waxbarashadeedii ilaa heer iskuul ilaa heer jaamacadeed ilaa master aan ka gaaro wuu daba tagnaa wuu dhiirigelinayay ilaa markay dabana PhD ku dar uu yiri laakiin aniga aan dib u dhacay mar dhawaan PhD ga hadda aan mar dhaw qaadan rabo marka ganacsi uu ku jiray maysan jirin shaqo hadda uu hayayna wixii ka Djibouti markuu tagaa shaqo uu qabto oo mushaar lagu siiyo waxa ugu horeeyay 2002 gi mar ay dawladda Saudiiga wasaaradda oqaafta ay u qaateen daaci ahaan oo Djibouti lagu qoray ayaa mushaar u qaataba oo wasaaraddu la shaqeynayo oqaafta oo uu dacwada ku gudbinayo Djibouti wax ka akhrinayo markaas ay goor intii koorsi jidda uu joogo dhan shaqo mushaar leh oo uu hayay ilaa intuu joogay xamar ma aysan jirin laakiin waxbana ma weyn jirin xaafadda isagoo joogo ayaa isaga wuxuu dhigi jiray dadkan magaalada jooga shaqeysanaya cidii 10 cidii ka marxay ana aanu deelo rafaadana gurigeedu joogo ayaa qofkii u yimaada dadkaas adey wax u qabanayo nikaax u sameeyna arrimaha u sameeyna wixii ka yimaada wixii dadka jaaliidaha kale ee u tago ay siiyaan ayuu ku noolaa nolosheena biilkeena aad u fiicnaa 4 reerna uu lahaa oo 4ta uu biil jiray 3 kamida waxay degnaayeen jidda ay degnaayeen midna waxay degnaayeen Soomaaliya marka 4tii uu ka dhintay oo ilaa hadda 4tii booda jooga ay joogan marka sheekhu noocaas u ahaa jidda muddo degnaa sheekhu weyn uu ahaa wax hanti ama ka sameeyo ama dawlad hasiiso ama asagu dad kale hasiyaan hanti ma guurta ay wax ma kula guriyo iyo wax ma ka sameeyo Saudi Arabia intuu joogay wax hanti ah meel oo hanti laga sameeyo oo dhul laga qaadan karo wadanka Saudi wadan xogaa iska yara xirxiran ayuu ahaa ilaa haddana yahay dawladna wax gaar ah oo isiin jirtay ma jirin waxaan culimada laga yeeshay sanadkii mar ay ku soo toorleeg wax mushaara oo toosan ma jirin wax kale oo dadka ducada culimada waxa jireen oo ka qoran wadanka Saudiiga oo mushaaraad qaata oo Allah u naxariistay sheekhi hore sheekh bin baas muftigi wax siin jiray ama dawladda Saudiiga ku xiranay ahayd in badan xataa uu isku dayay bal iskara wax kale inuu guriga keridiisa xataa ay ka bixiyaan laakiin ma muusan ka helin isaga ayaa isaguna mar walba waxa dariiqo u ahayd oo ku dadaali jiray inuu noloshiisa asaga uu soo saarto wuxuu dareemay markasta oo cid kor saarnaado ama cid dul saar ku noqdo ama cid biilkiisa ay bixinayso inay control ku yeelanayso inay xakamaynayso in meeshu uu wasantay karin dacwada suuq adduunka marka nin jacayl inuu madax banaanaado oo Ilaahay uu tala saarto irsaaqadiisa wixiisana uu madax banaanaado cidna uusan hoos tagin ayuu ahaa oo ii sheegay in hadda kor shaqo fursado shaqo loo bandhigay xilliga dawladdiisa aad baray oo mar la yiri safaaradda ku taala Riyadh ha lagu qoro ama qosol ha laga dhigo marka wuxuu yiri maayo nin waxaan ahay dadkii ku dhex jira markaan maamul iyo dawlad iyo hoos tago cid aniga aan imaamulayso oo xukumeyso waqtigeygii wuxuu dhan wax xadidnaanaya marka waxaan rabaa inaan nin madax bannaan noqdo bulshada ku dhex jiro
وفائده مركه او جامعه كبحي 1980 وحو اي شيغي او بوغ تاريخ انا كو قري ان اي دوله سعوديه اي سو جيدين ان داعي لغا دغه شيخ لغا دغه ودمدان افريكا زامبيا او تغو و اسك ديده سنه وها واير انغا ددك سوماليا واخ كو برا ودك اد دريسان انجليزي لوغه هدا لوقودودينا ما قانو marka nabi kasta wuxuu soo dalishay wa ma arsalna min rasuulin illa bi lisaani qawmihi nabi kasta waa dir jiray luqada uu yiqaan dadku wuxuu sheegi jiray luqada dadka wuxuu sheegay wa Soomaali Soomaalidan halkaan ay joogan waana iga faa'iideystaan raba marka shaqadii halkaas ay luqadiisa marka waxay Soomaali iyo Carabi marka uu iska diiday marka uu halkaas joogo ayuu fadhilay halkaas uu qosoliida ka bilaabay inuu wax ka akhriyo xilmigiisa meel kasta gaaray kadibna dadkii waxay noqdeen ayaga soo doontaan hadii uu raba business wuxuu sameyn karay sideetameeyadii iyo sagaashameeyadii business weyn oo ajalaysi kariya ah waxaan xasuustaa oo ii sheegay in intay dad Canada laga soo baxay la yiri ajaladahaadii ayaa maanta suuqa lama goyn karo $600 $700 tafsiirka quraan kaliya joog noocii hore ajaladaha intaan hadda system ga internet kala mar wax xilligaas ah 85 83 82 marka Sheikh Umar oo qolo qaraaba ajaladahaada naga soo dir kaliya istoriya meesha laga sameynaya wax u baahan tahay lama arko Muqdisho saas kala loo soo jeedo walu kala gadin jiray hadda sagaashameeyadii anaaba ka bixiyay $400 oo iska diiday wuxuu yiri ilaahay wuxuu ma asalakum alayhi min ajrin marka aniga waxaan daacwad u niyooday dadka inaan wax ku baraan u niyooday inaan business ila ka sameeyo u niyooneeyay iga laabays marka uu isku diiday ugu dambeyn intuu ku dhintay allah uu xalsa halkay ku geeriyooday xilligaysa ahayd wuxuu ku geeriyooday magaalada jidda 2011 kii bishii maarso hadda bari bilaabanayso 8 ayay ahayd 8 maarso maalinta caanka ee maalinta hooyooyinka la yiraahdo maalintu markii la yiraahdo maalintaas uu geeriyooday magaalada jidda ku geeriyooday xaafada kilo 7 maalinta laaday ahayd saacadu waxay ahayd 5 saac iyo xoogaa hurdada ka soo kacay xanu markaa ku taagnaa ma jiray laakiin sankor maxaan buuqabay buudalaal nu noolaa kadib musqusho galay oo tabar dhiga xoogaa markaa musqusho dhaxda ku dhacay man la soo qabtay la isku dayay laakiin xoogaa markii gacanta la qabtay kadib nafti wax yar kadib waydiisay salaadaas markaa weysiisanayay wuxuu rabay doorka inuu soo diyaariyo waqtigaas oo dhintay waxaana lagu duugay oo ka sii dardaarmay intuu noolaa meelan ma ka ahayn aan lagu duugay aan lagu aasin marka makadii lagu aasay maqbarta sharaa'i xaramkii xoogaa u yiri jirta ay ku aasiyeen culimo waaweyn sida culimada waddanka Saudiya laga yaqaan Sheikh Uthaymeen ibn Baziyo marka Allah uu naxariistay geeriis taariikhaas ay ahayd 2011 kii bishii maarso 8 hadda Sheikh Maxamed barnaamijka wadaa muxuu yahay barnaamijkan barnaamijka hadda aan wadno waa hay'ad iyo muassasad aanu macdarnay Sheikh Umar Faaruq foundation muassasad Sheikh Faaruq ee da'wada tanmiya waxaan ka shaqeynaynaa waxa la wixiso yaalaha taariikh aha oo sheekh uu ka tagay tafsiirkiisi iyo kutubti kale oo doobay inaan aroorino taariikhiisi asaga laftiisi dhalashadiisi ilaa waxbarashadiisi inaan sidoo kale aan aroorino aan habayno kadibna aan ka soo saarno book boogi uu noqonay yahay uu diyaarsan yahay aan ku qornay inaan daabacanayo noo dhiman oo historiga sheekha maalinka uu dhashay ilaa maalinka uu dhintay iyo wixii uu qabtay dacwadii kaalinta ku lahaa siyaasadda kaalinta ku lahaa arrimaha bulshada kaalinta ku lahaa inaan ka sheekeyno waxa kale oo ay heedo ay ka shaqeynaysaa in sidoo kale la aruuriyo waxa la wixii kale uu ka tagay oo ama kutub ah oo la isku wada keeno waxay ka shaqeynaysaa kaalintii uu dacwada ku lahaa oo kaalin oo taanad ka soo sheekeynay ah oo dhankii siyaasadda dhankii bulshada leh in laga shaqeeyo dadkii uu soo keenay jiray midnimada uu ka shaqeyn jiray in sidii looga shaqeeyo culimada wadankii loo soo keeno meelaha jaaliyadaha meel kasto tagno oo dadka jaalada ay ku nool yihiin Nairobi aan tagnay meel kale aan tagnaba in sidoo uga shaqeyn jiray kala inta maraakiistii iyo meelahi uu dacwada ku lahaa in ayagu sidoo kale laga shaqeeyo oo wixii khilaafaadkooda la xaliyo oo sidii loo mideeyay in la looga shaqeeyo ayaan ka shaqeynayna waxaan ka shaqeynaynaa inaan insha Allah ta'ala aan dhul weyn oo Muqdisho ah oo ku yaalo waqfa inaan helno oo qaybna waaban helnayba kadibna aanu ka dhisno mashruuc ka kooban masaajid iyo macad dadkuna ay wax ku bartaan oo la soo saaro anaga hadii fikirkii iyo daacwadii hawshii waday ee meesheedii ka sii wadeyno dadkeena wax ku bareyno in ayadan aan ka shaqeyno heedaas aan sameeyay 2000 oo masjidkii leh oo macadkii leh oo magaciisii leh oo magaciisii sii wadeyso 2019 waxa muasada ahdaafteeda ugu waaweyn ahayd culimada markii hore fikirka lahayd waxa ay culimadeena markay dhintaan in taariikhdooda ay baabado ajaladooda muddo la dhageystay kadibna ajaladooda xataa la waayo sheekh Boorso Allah uu naxariis aad ayaa loo dhageysan jiray hadda xoogaa ajaladii wixii inay way yaraadeen marka inaan culimada marka Sheikh Umar Faaruq markii laga gudbana in culimada kale inta la tago taariikhdoodii la raadiyo wax laga qoro oo raad loo reebo si jiilka soo socda ay uga faa'iideystaan si jaamacadaha mustaqbalka markii la gaaro culimada taariikhdoodii wax loogu dhigo oo loo reebo arintaas aan sidoo kale aydan aan ka wadnaa
marka barnaamijyadaas waxaan rannaa inaan insha Allah taradka Soomaalida sheekhu wax soo baray ee tafsiirkiisii dhageysanay habeen maalin ee kaalin ku lahaa inay haddana mu'asadiisi iyo hay'adiisi ay qayb ka qaataan u istaagaan oo ay kaalin weyn ka qaataan tafsiirka Qur'aanka ee hadda nagu muhiimsan diyaarintiisa oo dawshiisa aan ku jirnaa waan rabnaa inaan 114ka intii uu duubay oo kitaab ah oo qoran oo tafsiir oo marjiic oo loo noqdo inaynu diyaarino ayaan daabaabulkeeda wadnaa wali ma bilowday wax ma ka qortay buugii waxma haa buugii taariikhdiisa waa qornay wala dhameeyay muddo intee laga qoray ina daabaa dhima 10 sano la aruurnay soo noor ilaa hadda ulma farabada la kaashaday kala qayb gashay shirarkii kala qayb gashay arrimaha dacwada xirnimada yaraantiisii taqaanay ilaa jaamacad taqaanay intaas laga soo aruuri wixii information aha buug weyn oo dhameystiran ayuu noqday dhawaan baan insha Allah soo saareyna waxaan bilownay tafsiirkiisa inaan qorno juzama waa qornay kitaab 40 nawi la yiraahdo xadiis 12 cajala inaan qorno isaguna sidoo kale waa qornay bulshada marka in Soomaali aan ku qorno meel kasta ay joogaan ay gaadho marka aan buugaas insha Allah ta'ala markaan gudbino ardayda jaamacadda meel buugaas siinayna waxa kale oo ayadana muhiim noo ah meel kasta markay aan gudbino inay dadku ay maartay ay xaflad inta loo qabto Nairobi meel gaar ah weyn lagu soo bandhigo buuga oo la arko ayadana aad iyo aad bay taasna u sugaayaan marka dhamaan hadii Soomaalida maanta sheekh haduu dhintay waxaan rabnaa inaan xiriirtaankiisa maanta la xiriirin lahaa in mu'asadiisi iyo juhuudiisi iyo dadaalkii uu ka tagay oo la aruuriyo ay Soomaalida garab gacan ka geystaan waxna ku bixiyaan dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah ta'ala habkii loo fulin lahaa iyo guddi ku shaqal lahaa iyo meelihii loo mar lahaa iyo meelihii wax loo marin lahaa kaas waqfka ma adinka iibiyay mise dad islaam ahaa Soomaalida ma bixiyay dad Soomaaliya ah dulka wadiya bismiya ka dhiman haa bulshada Soomaaliyeed u bandhigayna bulshada Soomaaliyeed u bandhigayna inay ka qayb qaataan arrimaha wana insha Allah ta'ala aan u bandhigayna ni wax bartaa tahay macallin hadda jaamacadeeda tahay xawaaladihiin waa da shaqaysaayo maadaama nin culuma aad tahay dhankii kolay diinta kala shaqaysaa waxaan sidii inay xalaal yihiin inay xaraan yihiin waxaan rabi lahaa barnaamijyo kale isugu iman doonaa marka aad fiiriso magaci aabaha oo lagu yiraahdo Sheekh Maxamed waa ina Sheekh Umar Faaruq yaa diintina nin barto oo ku soo diyaariyay aad tahay maxay macno ku sameeyaa oo ka faa'iida bulshada dhexdeeda aad iyo aad bulshada dheer wax weyn ka faa'iida meel walba tago oo la yiraahdo adeem maartay waa Maxamed ama ina Sheekh Umar Faaruq bulshada ku istaageysa waa ku qadarinaysa waa ku qiimeynaysa Ilaahay wuxuu siiyay meel kasto qof Soomaali uu joogo inay dadku jeclaadaan dad aanan waligeen sarkina Nairobi isku aragnay oo isoo dhaweeyay oo guriyooda ugu marti qaaday dad baa hoteel la idijiyay oo yiri wixii qarash anaga qabna intaas magacay kumaan helin magaca baa ku helay ina marka asagii aan abaalkii u celiyo oo fadligu u celiyo waa intuu noolaana sidaas oo kalanta ahayd Qaahira markaan tago meel uu boon tagana dad baa iigu horeeyay oo igu soo dhaweeynaayay oo asagii qaan hadda marka bulshada jacaylka uu ku leeyahay iyo sidii loo taxgelinayo in lagu soo dhaweeyo marka qofka hadii marka uu aabihiis wixii lagu yaqaanay laga arko cilmigiisi aqoontiisi akhlaaq wanaagsan laga arko in badan oo culimo ay dhaleen baa jira laakiin beerta iskaga jiro aan aabahood raacin cilmigoodii aan lahayn iyaga baa in la soo jeedo marka laakiin hadii qofkii uu Ilaahay isku daro muxuu ahaa Nabi Ilaahay Yuusuf oo kale oo aabihiis Nabi ahaa Yacquub awgiis Nabi ahaa awgiis kale Nabi ahaa yaani waxa way darajo oo anbiyaada kala dhan ay lahayn ayuu lahaa saasoo kale wiilka markuu sheekh diinta Ilaahay uu ku ilaaliyo ku sugo aabiina uu ahaa awoogiina uu ahaa isaga sheekhu ahaa aabiis sheekh Shaafici ayaa ahaa sheekh uu Xaaji Cabdi ilaa ka awo marka qowskaas oo tirsiladaas leh oo isku tixan ayaan hadda wali ku jirnaa oo reer ay ku dhex nool yihiin bulshada laga yaqaan marka aniga macna gaar ay sameeyneysa inuu aabe yahay oo aad ugu maartay ugu magaciisa iyo sharaftiisa ku helo barnaamijkaas gaarka ana de waxa waa inaan universal aan uga faa'iideeyo dadka oo meel walba ay wada gaaraan oo ah bangiyada hadda maanta jira iyo sida ay u shaqeeyaan bangiyada islaamiga oo dadka qaarkood ay xoogaa dhaliilaan ay wax ku sheegaan oo yiraahdaan ribaday ribay ku shaqeynayaan iyaga laftooda yiraahdaan kaasi barnaamijkaas kan sameyn doona inshaallah doona adiga hadda walaayada adaa la wareegay sida hadda u jeedo maadaama dhowr ilmood ilaa 10 iyo wax la jiray ay yihiin haddana ninka uu istaagay hadda hooshaan wado adiga tahay qof kasta oo qofunba kasoo dhexbaxa marka positionki aabaha waxaad u muuqataa hadda nin raba inuu buuxiyo aabaha nin dadka u dhaxeeyo ahaa Allah u naxariisto firqana kuma jirin de nin adduunyana ma ahayno ganacsi iyo nolol kuma jirin adiga haddana nin dhalinyarana waata waxna waa baratay adduunyadii kama marnid hadda xawaaladaha u shaqeysaa
macalin baa jaamacada ka tahay in la shaqeystana diinta ma diidin oo ma reebana firqadee ku jirtaa positionkii sidee rabtaa inaad u buuxiso su'aal munaasab xamdi su'aal aad munaasab waay sheekhu waa sax muxuu ahaa nin wuxuu ahaa dadka u dhaxeeya warshi ku dhex jira aniga hadda xarako ama urur ama koox gaar ah oo hadda aan ka tirsanahay oo lagu ogyahay ma jirto bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa wax la qaybsadaa waxa la wixii ummadaas maslaxadeeda iyo waxtarkeeda iyo wanaageedaana sidoo kale maarta waa ka tirsanahay bulshada haddii aad qayb ka mid aad ku jirto midda kale iyadoo urur lagu jirana in ururna lagu jiro ama urur diineed ha noqdo ama fikirkiisa la qaato bulshadana waa loo adeegi karaa oo dhinac waa lagu adeegi karaa inaad ka madax banaanaato oo qof madax banaanaato iskiis u shaqeysana waad heli kartaa waqtiga xaaladan hadda waxaan nahay qof dadka ku dhex jira cid walbana saaxiib la ah bulshada qaybeeda kala duwanna bixi maaragtay waxyigelin siiya dadkuna ay muxuu ahaayey ay mar walba ay soo dhaweynayaan markay arkaan in qofkan uu yahay qof madax banaan dadka waxaan ugu yeerino ama aan wax u sheegaynana ma aha urur diineed maxayana soo gal ama sidaa yeel laakiin waxa weeye waxaas ilaahay dadka ay culimada ay bareen culimada maanta jireen kuwa hadda nool iyo kuwii tagayba dadka diinta ay ugu yeeri jireen ay ugu sheegi jireen iyagu hadday daanan qaarkood ha ka tirsanaadaan firqo muxayana laakiin dee marka wax la akhrinayo waa un ilaahay wuxuu yiri iyo nabiga wuxuu yiri haddana tii unbaan wadnaa oo dadkii ugu yeerayna meel walbaan maartay aan joogno marka waxaan ku dadaalaynaa dariiqadaas manhajkaas qaabkaas uu wax ku wadi jiray oo dadka oo dhan ee u wada dhexeeyey inaan annagana aan inshaa allah wax ku wadno ilaahay maadiis inay hadda jiraan dad dhalinyaro ah oo jaamacada ka baxay oo taariikhiisa wax ka qoray fartuun maxamed cusmaan oo magaalada nairobi degan ayaa waxay ka qortay boog ay master ku qaadatay sheekh cumar faaruuq iyo daalkiisi xagga dacwada iyo saameynta uu ku lahaa waddanka kenya gaar ahaan ayay ka qortay boogaas aniga laftii aan gacan ka geystay in badan aan ku saaciday oo boogeeday masterka wiil kaloo ibraahim la yiraahdo jaamacadda tiika ka baxayna baajkiisii ayuu ku qaatay marka iyo aniga buug hadda aan ka qoray oo dhawaan lasoo daabici doono oo sheekh faaruuq iyo kambala wiilka ku qoray isaguna ayaa jira dadaalkaas ayaa sheekha laga qoray culimo kalena way jiraan marka taas inay sii socoto oo soomaalidu ay u noqoto albaab furan inay culimmadooda taariikhdooda ilaaliyaan ay wax ka qoraan madamka siyaasiyiintii iyo dadkii halgamayaashii wax laga qoray oo ay sii faafto fartuun aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya buuggeedaas kitaabkeedaas anigana isoo gaaray waana akhriyey waxna waa ka faa'iiday aniga lafteeda marka dadaalkaas ayaa jira tii baan hadda sii wadnaa marka iyo wuxuu ka tegay inaan sii horumaray culimmada dad ay soo saaraan laakiin inta badan dumarka kuma badna adiga maadaama nin wax barto dhallinyaro aad tahay haddana booski rabtid inaad buuxisid dumarka maxaa doora rabtaa inaad ka siisid si diintii ilaa gabdho badanaa wax barteen diinta ragga kaliya kuma xirna dumarka waxa weeye waa lafdhar waa bulshada markii laba loo qaybiyo dumarku waa qayb haddayse ayaga ay badnaynba marka waa nisfil mujtamaca la yidhahdaa sidaa daraaddeed waxay korinaysaa awlaad waa warshad wax soo saaraysa caruurtii bay soo saarayaan tarbiyadii odaygu inta badan saacadaha guriga wax laga yaba inuu ku qaato lix saacadood todoba saacadood sideed saacadood habeenkii inta kale uu ka maqan yahay hooyadu laakiin afar atanka saacan u gibilana iyo la joogtaa mar way la hurdaa iyo maray soo jeeda marka tarbiyadii hooyadii marka haddaan la dhisin gabadhii yaraanteedii wax la barin cilmigeedii akhlaaqdeedii aan la dhisin lagama sugo inay bulsho fiican ayadana ay soo saarto marka laga soo baxaa waay alumu madrasatun ina cadad acadad shacban dayb alcaraaqi ayuu shiirkaha marka hadday wax diyaariso shacab dhisan ayay soo saartaa waxaa kaloo maamada carbeed ama xikmadda carbeed ay tiraahdaa waraa kullu rajulin cadiimin imraa nin kastoo maanta magac ah halyey ah geesi ah aftahana codkara siyaasi ah hooyaa soo saartay soo barbaaris heerkaa soo gaarsiisa ninkaa waxaan xasuustaa cabdi bele orodyahanka caanka hooydii mar la wareysanaya waxay tiri maaragtay isaga hadda la yaabatiine markuu isaga orda kii isoo qaban jiray ayaa joogay tiri marka inta yaraantoodii ay orodka ay lagu yitirbideyn jiray marka maadaama saas ay tahay kaalintan ay ku leeyihiin waxaa mu'asasadeenna ay kaalin weyn ka qaadanaysaa guud ahaan dadka ducaadda ee culimmadan aan ugu yareyna ayaguna dumarka ay kaalintooda ay siiyaan walaadana kaalin fiican bay ku leeyihiin markii laga hadlayo sidoo kale arrimaha khayriga markii laga hadlayo humanitarianka masaajid al dhisa hadii la yiraahdo iskuul al dhisa hadii la yiraahdo agoon al dhisa hadii la yiraahdo haweenka ayaa kaalinta koowaad ka qaata oo dahabkooda gala oo qarashkooda bixiya xagga waxbixintana way ugu horeeyaan xagga waxbaridda maanta waddankii waxaa ku batay madaaris ay dumarku joogaan oo dadku wax ku baraan diintii xataa meelaha jimicsiga jidhiiska xataa dumar baa wax samaystay oo saas oo kale oo xijaabana maaragtay dadkoodu xuyna jaamacadii bay wax ka dhigaan madaaris bay leeyihiin
meel taxfiid quraan bay leeyihiin marka in loo soo jeesto culimada dhamaa waa ku dhiirigelinaya ay dumarka waqti isiiyaan kaalina ay geliyaan ay noogaada inay bulshadoodii waxay soo saarlaan ay tahay sheekhu sidoo kale markuu gabadhiisi waxbaro haddii waxa way bari guriga tagto ama reerkay u dhaxdo sidoo kale waxay ka helayaan tarbiyad bay ka helayaan odayga laftiisii xataa qaar badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay ka cilmi badan yihiin oo odayaashoodii waxbaraan oo soo dhisan marka dumarka ee dowr aan la hilmaamkan ayay leeyihiin nabiga kaleey salaam uu xasuusnaa waqtigii uu jiray oo dumarku ay maalin ku lahaayeen oo su'aalaha ay ku weydiiyaan inuu sagaal haween guursadeen waxay ka dhigan tahay in bulshadii dumarka inuu kaalin gaara uu siiyo oo inta asagu wax uu baray oo xaasaskiisii iyaguna inta kale ay sii baraan marka insha allah dowr muhiima ay ku yeelan doonaan hadda lafteedana ku leeyihiin nagarana qayb galaan barnaamijyada aan sameyno tababarada horumarinta muxaadaraadka aad bay maarata ugu leh oo soo qaybgalay aad baad u mahadsan tahay inta ayaan gudahan kusoo gabagabeynayaa wareysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa Sheekh Maxamed Xadiis, Sheekh Cumar Faaruq, Xaaji Cabdisuldaan. Waanu kaga hadlaynay Allah u naxariistay taariikhdii daaciga weynaa ee Sheekh Cumar Faaruq oo aabihiis ahaa. Inta ayaan gudahan kusoo gabagabeynayaa wareysiga toddobaadka waa mahadsantiin.